إلهي يا محمد إسكاله ماشان نقول ميجي أنت إسكدينا بارلوانكا فدرالك الصومالية قبلها كسعودية اللي بانك أنا جودي حقوق الإنسان كي كوكس كبارلوانكا جودهان إن هو وينها الصومالية سيفل سوسايتيكا إن هي الدقيدة إسوائية هدانا هاي هوينك قبل كبنادر دمانتين بعد صحافة ده هرت مركو ورس وحن عم بارينا هنا فلكن رحن درضة ودين إسلامك يتلقن كان صوبان سجرين كاي صومال نمدا نبداو عقوة وانا نصيب دره إن مارت السمية يا أمينة وسدح جري يا فرجرة لبعتذر لقولك كعي وأقدم قنينا أنت أسكدب وحن مر والبابا عن قلبك كوهينا سيدة عدالة وهي للهايين عدالة دنا وحي كوي ما انكرتا شرعي بارلبانك اللي جاي أو انقعد سنة إنه قدونك بارلبانك إن شرعي قاس لباس قريو سلو حكميو أو لو يريو falalka maalin walba loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan nasiib darro ah in wali culimada diinka aanay hadlin wali in maaragtay aamoodo inay wali habacsanaan ay jirto ma garan karo arintan gabdhahan yaryar ee saqiirada ah waxa looga aaminsan yahay ma fahmi karo waxaan codsanaynaa marka in maaragtay sharcigaas madaxweynaha iyo xukuumadda iyo cid walba golaha wasiirada way baas gareeyeen wixii diinta islaamka ay diidan tahay qof qaadanaya ma jiro laakiin in gabar yar oo saddex jir iyo laba jir iyo afar jir iyo shan jir in la kufsado cadaalada diinta islaamka ma qabtaa marka waxaan leenahay in arrinkaas dib loogu noqdo oo la akhriyo in invitationka gabdhaha Soomaaliyeed ee diyaariyeen la geyn doono baarlamaanka gabdhaha labada dhinac iga taagan waxaan rabaa inaan kula dardaarmo mas'uuliyadda ay saaran waxaad maartay iyo wiilasha Soomaaliyeed dhaqtarka waxaan rabaa inaan u duceyno una mahadcelino waqtiga adag ku soo shaqeeyay habeen iyo maalin u taagan inuu ummada Soomaaliyeed caawiyo Dr. Maxamed Yuusuf taariikhda ku xusi doonto waxaan leenahay jasaakumullaahu khayr alxamdulillaah gabdhii hadda xaaladooda way soo kabanaysaa xaaladda ay la kulmeen Ilaahay unbaa og waxaan rajaynayaa inay aamino iyo sumayo ay ugu dambeyso gabar dambe oo la kufsado falalka socdana waxaan uga hortagi karnaa midnimaan uga hortagi karnaa abiilka markii la helo iyo sharciga lagu difaaci lahaa maxkamadda lagu saari lahaa qodobka loo cuskan lahaa haddaan la helin waxba ma soconayaan laakiin waxaan nasiib darraa in la dhaho gaala waxaan wadato gaala ma wadato wasaaradda haweenka wasiiradu waa qof ayadu ma leh sharciga waa kuwa annaga iyo jiilasha dambe lagu difaaci lahaa haddaan loo istaagin oo guddiga xuquuqul insaanka saddex sanaad maanta joogtaan ma garan karo maxaan noo harsan maxaan naloo qabtay maxaan qabannaa xaggeen u soconnaa ma sidaanan ku jiraynaa ma aha sidaan inaan ku jirno waa inaan ka dhiidhino waa in arrintan aan albaabka aan istaagno meel walba aanu garacno waa inaan ka dagaalano waa inaan ka dhiidhino waa inaan dhahno cadaaladda ha la keeno waxaanoo kale waa arxan darro diinta islaamkana ma qabto ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwaas oo cadaaladda maalin la keeno sharcigan lagu fuliyo weliba waxaa jira shakhsiyaad miidiyaha iyo social media intay soo dhigaan xildhibaanadii dadka gabdhaha garab istaagayay u soo hanjabaya ayagana sharciga qaban doona mana dhici doonto wayna dhammaatay anaa reerbeelayaan ibnu fulaan way dhammaatay waqtigeeda sharciyaa jira sharciyaa lagu shaqaynayaa dowladnimaduna waa midaan ku wada noolaan karno maalinaan intaanba wada taagnayn oo aan ku kala huleelna magaaladan laakiin waxaan ku wada joogno soomaalinimada iyo walaalnimada cid qabiil rabto dayeelkadeed ma naqaan meel ku noolaan doonto waxaan nahay soomaali soomaali soomaaliyaaleh aan ilaahay ka baqno ciidamadeenna taageerno dowladnimada aan ku shaqaysanno madaxweynaha barayn minister isla socda cidda aan rabin ma kuwa isdiidanaya wax adan noogu jirtay war waxaas ma akhliyaa madaxweynaha barayn minister aan weligood isla hadlin baarlamaan sharaf leh oo aan weligii hadlin mooshin keenin annagu waa ka faxnay waan la samay waan idiin ducaynaynaa laakiin sharciyada haweenka lagu difaacilaha saasaal miiska madaxweynaha inay barayn ministerkani dowladdeennana aan u ducayno ciidamadeenna jiidda ku jira qaraxdan mari laanahay askari soomaaliyeed xabad ridaaya soomaaliya ha noolaataa lagu leeyay waynaasha soomaaliya ma dhiman mana dhimanayso inta askari soomaaliyeed oo qori wato oo hooyad soomaaliyeed ay dhashay ay ku gablamayso soomaaliya ha noolaataa lama dhihi karo way nooshahay way noolaanaysaa ha midowdo ha israacdo soomaaliya